marka aad maqashid dalka Japan, waxa ugu horeeya ee maskaxdaada ku soo dhacaya waa inuu yahay dal horumarsan. Dadkiisu ku suntan yihiin dhaqan wanaag iyo ixtiraam. Safafka horena kaga jira dalalka hoggaanka u haya tiknoolajiyada adduunka, laakiin weligaa horey ma u maqashay. Sheekada u nuga 730 waa mid ka mid ah baalasha madow ee ay leedahay taariikhda Japan. Sheibar, yoolkiisu u ahaa inuu ku sameeyo dadka lagu soo qafaasho dagaalada, tijaabooyin ka baxsan bini-aadantinimada qaybtood, waxaa la qali jiray ama la jari jiray xubnaha jirkooda iyagoon la suuxin. Qaybtoodna waxaa lagu tijaabin jiray hubka biologiga ah si loo ogaado dhaawaca uu hubkaasi u geysan karo bini-aadamka iyo tijaabooyin kale oo marka aad maqashid aadan suuraysan karin. Haddaba muxuu ahaa unugan ama sheybaarkan? Maxayse ahaayeen tijaabooyinkii lagu samayn jiray? Unuga 730 ama sida taariikhyahanadu ay ugu yeeraan sheybaarkii sheydaanka, wuxuu ahaa mid ka mid ah sheybaaradii ugu naxariista darnaa ee abid aadamuhu maqlo. Unugan ama sheybaarkan ayaa sameeyey tijaabooyin kala duwan intii uu socday dagaalkii labaad ee adduunka. Cidda tijaabada lagu samaynayana waxay ahaayeen dadka lagu soo qafaasho dagaalada. Sheybaarkan ayaa la yegleelay sannadkii 1932, waxaana maalgelintiisa iyo fikraddiisaba lahaa ciidankii dalka Japan, iyadoo laga yegleelay gobolka Manchuria. Yoolka ciidanka ayaa ahaa in saldhiggan uu u noqdo xarunta ay ku tijaabiyaan kuna horumariyaan hubabkooda biologiga iyo kiimikada ah, si Japan ay uga mid noqoto dalalka ugu awoodda badan una yeelato hub si daran wax u gumaada. Ciidankii Japan ayaa sheybaarkan keeni jiray badi maxaabiistii ay ku soo qafaasheen dagaalkii labaad ee adduunka, sida maxaabiistii Shiineeska ahayd, Raashiyaankii, iyo Bengaalida. Kadibna sheybaarkan ayaa ku tijaabin jiray hal-abuuradooda dadkan maxaabiista ah. Tijaabooyinkii lagu samayn jiray sheybaarkan waxaa ka mid ahaa qalidda dadka maxaabiista ah iyaga oo aan la suuxin, miirkooduna uu joogo, halka maxaabiista qaar lagu duri jiray irbado maran oo ay ku jirto hawo oo keliya si ay u ogaadaan inta daqiiqo ee uu qofku ku dhiman karo haddii uu qaato irbad ay hawo ku jirto. Taasi oo keeni jirtay in muddo yar kadib marka maxaabiistan lagu mudo irbadan ay aaryadu ama hawadu ku jirto ay u dhintaan wadna istaag. Sidoo kale waxaa maxaabiista qaar lagu samayn jiray tijaabo ku aadan inta qofka bini-aadamka ah uu noolaan karo biyo iyo cunto la'aan. Iyaga oo maalmeelo dhigi jiray cunto iyo biyo la'aan ilaa marka dambe ay ka dhintaan. Sidoo kale maxaabiista qaar ayaa lagu xiri jiray tiirar isku dhowdhow, kadibna waxaa lagu soo tuuri jiray bambooyin ka samaysan hub biologic iyo kiimiko ah si ay u ogaadaan dhaawaca uu u geysan karo hubkani jirka bini-aadamka. Sidoo kale tijaabooyinka kale ee ay samayn jireen waxaa ka mid ahaa inay sameeyaan tijaabo la xiriirta qiyaasidda heerkulka ugu sareeya ee uu jirka bini-aadamku u dulqaadan karo. Waxaa maxaabiistan la gelin jiray qolal xiran oo uu heerkulkoodu sareeyo ilaa uu jirkoodu ka uumi baxayo. Sheybaarkan ayaa tijaabooyin ku sameeyey maxaabiis u dhexaysa 6,000 ilaa 22,000 oo maxbuus oo dhammaantood loo ciqaabay qaababkan aynu ka soo sheekaynay iyo qaabab kale oo ka arxan daranba. Kadib markii uu dhammaaday dagaalkii labaad ee adduunka, unugan ayaa la kala diray, halkii raggii ka shaqaynayeyna lagu abaalmariyey xilal sare oo ay ka qabteen dowladdii Japan iyo sidoo kaleba cisbitaaladii ugu tunka weynaa dalkaasi. Laakiin muddo yar kadib badi raggan ayaa waashay, qaybtoodna waxaa ku dhacay xanuuno dhimirka ah. Japan ayaa inkiri jirtay jiritaanka unugan iyo sheybaarkan ilaa laga soo gaaray sannadkii 1984 oo ay shaacisay inuu jiray unugan, sababna uu ahaa tacadiyooyinkan arxanka daran.